East or West Coast Colonel. Abdi is the best. magacaaga waxay muuqda midabkaaga aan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  kana maarmi karaynin amarkan maqlo magacaaga waxay muuqda midabkaaga aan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  kana maarmi karaynin maxaanay muqdisho malintaad ka maqanta macaanay muqdisho malintaad ka maqanta ani way madowdoobo muru tahay ani way madowdoobo muru murug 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 aniga ii tahay maxurankii noloshiyo maatantii kalgacalkaay maxurankii noloshaydiyo matantii kalgacalkaay miya duni baa jooga ruuxan kugu masala maskaxdaydaad miratid midigtaadaydi miyuu duni baa jooga ruuxan kugu masala maskaxdaydaad miratid midigtaadaydi Yeah.